مركب لقى راي بربرة وحوله فربان قاضي وتجي شدة أيا للرجل واي وصد حفر عشتها جن دكدة شدة يا كل حساب تمام يا مركار أنت مسؤولية دي ده ما دام أودي بتوين يسوق قاعد دون تو جن عصت هذا حوله وضم ولا بيع ورجع وصاد البضاعة وكو تطقي حوله كلا قاضانا هدي مركا أنا يصيرين عدة وحدو في نساء اللي دولود مدو في سحوا لها ضد بعض وفصله دولود وحيلة ذا كنترول. إن سمال لأن محيك فايدي حريرك أي سعودي قال لي يلا تي وقت جي أي سين دولت قدر أي أبدا دي إن أي تاجره أموجسه وقت جاس. سارد أي قاعدة مسؤولية ده مركب كست أول قبضته هدي شرعي جا مركب كوكب حيت هاي يورقها وكل صعده يحولها لكل وفيان هي هدي أي تهاي caafimaadka xoolaha dr ahmed shugri xogaya xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee xisbiga mucaaradka ee wadani dr ahmed shugri ku soo dhawow ugu horeyn saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada waxa haystay qoraalo laga baahiyay in dawladda saudiga ay joojisay xoolahi ka anbabaxay marsada magaalada berbera taas oo taa bedelkeedana ay camiran tahay takadi boosaaso balaarimaha si maxad kala socota xogaya waxa jirta wadanku de istiraatiijiyad baa la guurayo wadan waliba istiraatiij wuxuu leeyahay wax istiraatiijiyada iyo wax la fadhabaraa oo laga maarmaana inagu seen la soconaba de ama xaaladu amniga ahaato ama ahaato xoolo ama ahaato dhaqaale ama waxa soo dhan inaga la fadhabarta dhaqaaleheenu waa xoolaha oo weyn wada ognahay الحمد لله رب العالمين ده كده بربرو استراتيجية وتي شنطة الصوماليات بقوا مهم سنة دنا إلى هاي وين نسيجي هذا بقوا حويا استراتيجية ده إلى هاي كسيو يو ماشي وكاد تشيو دوني ده إن تصير في عنو معاملاته أو أد كفاءة دي ستو أيا هرت ماشي كتشرتا إن جاي مكمل خلايا جو ده كده بربرا وحيالا بدن باكسيا أو غموض بدن باكوتشرا أو شفافية ديبا كويراتي كفايدي سيجي دينا أدبو يري هاي مركا حولها بلا قطعو تكدي ني وينيد بينو كفايدي سن لا نوسي على بدن لو كفايدي سن لا يوم أنت آدي آدو إل هو سيسا هدنا أرمها سيدي بي هو سيسا حكاية وحيو هو سيسا تكدي ني وحي هاي ديني سوتشي دتو جيسكا أفريكا أوردن waye istaraatiijiyad marka lagu leeyahay waxa weeyaan wax aan iyada wadankeeda gudaheeda ahayn bi xataa soo jiidan karta oo deed dakad maanta boosaaso iyo la tartanta meelaha caynkaasa deemay ahayn waxa ay dakad caalamku dhami ku soo xirmi karo oo la daneeyo oo la laakiin waxa weey qofka marka hadba xukunka dawladda joogta sida ay ka dhigto umbay waxaasi tahay hadii aan ku soo noqdo tiber baradhaafo aan tii xoolaha ku soo noqdo waxa jira masalan xoolaha inagu dhowr goorna aanu waan ka hadlay dayac badan baa jira laakiin markay dawladuhu dhagaadagihiin xukuumadaha hadba jooga ee hadalka mucaaridku maaha wax cid weeraraya waxa weeyaan war waxa iyo waxa aan ka faa'iideysano iyo waxa iyo waxa uu inagu soo socdaa aan iska qabanno waa hadal kaliya hadalka marka la yiraahdo xukuumadu way maqlaysaa ama wasiiraha ahaato ama ha ahaato madaxweynaha ahaato waa in la isweydiiya laga faa'iideystaa haddii uu wax tarayana la qaataa laga faa'iideystaa haddii aanu waxba tarayn waayo dad baa hadla khubara ah oo waxan waxa laga hadlayo markaa cilmi badan u leh dad baa hadla iskaba hooseeyo meel hoose ka hadla markaa dawladdu waxa ku waajibay inay waxyaalaha muwaadiniinta iyo xisbiyaduba ka hadlaan ee muhiimka ah ay qaadato oo ay ka faa'iideysato in badan baan anagu ka hadalay khaas ahaan xoolaha anagu aan ka hadlay wax laga qaateen ma jirtay weliba caybaa naga gaadha iminka waxa hadaba soo hadda iminka hadalkan cusboonaysiiyey iyadoo arrinta waddanku baa ilaahay ay noo sahlay iska adag tahay waxa cusboonaysiiyey markab laga raray berbera oo xoolo fara badan qaaday oo tagay jidda ayaa la rugi waayey oo saddex afar cishe taagan dekedda jidda markabkaasi ada xooluhu wax cudur ma qabaan laakiin inagu dawlad ahaan halkan markaynu joogno markabka inaga tagaya si aanay nafleyda xooluhu u dhimanin ama aan ceeb dhaqaale iyo ceeb dawladeed uga imanin inay wasaarad baa u eegmana jeegarayso oo ay tiraahdo markabkani muxuu ku baxayaa
مشنتي دو حقا يركا قادتو إني إسكافة سحلا مركب والبا مركب كاسي هدي أنو هل كان كيسي دينين وحي حقا اللوغة بحناي شروضها هدي عافمات هاي هدي شرعت هاي لقالي وراغي يو وحي اللو بحنا كي أنسي دينين إن لسي دايما لكن إنه وحا وضان هاني نقو عيبا مركب هل كان كبحاي شروضها حولو كلو فانا هدي يقور وسارد دوال لو ديبا يعني أخريان يين كلانو قران مايو ani go dibada jooga ban qaar kood isoo gaadhaano ana qariya marka shuruudaha waxa ugu horeysa xoolaha caafimaadkooda oo la yiraahdo cudur hebel iyo cudur hebel iyo cudur hebel naga soo baara intaas oo cudur wadankaasi soo dalbaday wadan waliba cudur gaar u soo dalbadaa oo kuwa dadkii xooluhu kala qaadaana hadii marka aanay jirin cidda wax dhoofinaysa ilaa dawladdu ma dhoofiso xoolaha dad baa dhoofsade dawladdu waxay leedahay kontroolka iyo wixii ceeb wadankeeda uu keenaya inay ka hor joogsato oo ay tiraahdo markabkani Saudiiga waxa laga doonayaa cudur hebel iyo cudur hebel iyo cudur hebelo anagu wasaarad ahaan nagu balamiyaa ma dawladaha xukuumad ahaan oo ma dhoofayo laakiin inaga waxa arkaysa in lagu oranayo markabka halkana uu ka dhoofay intaas oo kun oo xoolaana uu sidii dabadeedana Saudi Arabia lagu haystaa way maxay u dhacaysa markabku markuu halkan ka tago wixii soo dhameeyay inay u dhanyihiin wayna dawladeenu jeegalaysay وين الدولة ده كلنا كلا حري داي حولها هني وين يعني عدمينا أي توس قدام وين أحمد شكر واحد صعدا أشرر دعاديو وضعن قلوين كي حولها دو فيني بل يجنا رموه ده محد كلا صعدا حل ما كجاري كران إن حوله دو سنة بتجليا أي وجد جان تكدا سعودية إن حل أدر متشرو أي كيني كران ضد كشعب كاي حل كي واحد كيانتا ودي تشرح حكومة دا يو اه ان اما وسارة دا باني لاتون كسو كوبة يدو عدي كلا لك عشان يسايدا تغانا وسارة دا او ادمن حولها يو دادك جان عصتا دا حولها دو فيو انا يو قدن بلاهين ودا دالا يو دا دغالا ودا كسو قرين يو دا دالا يا لكن هدي اي وسارة دو اللي احسان تاي iyo gudsiday doonaan bay u soconayaan debiter meel walba lagu qabsanaya waana dad shicib ah oo iyaga dambi ma saarna laakiin markab kasto oo la qabsado wadanka la geeyay haduu kontrabaan yahay oo gooni oo ay dawladdu baleedahay uu naga baxsadaa way dhacdaa mararka qaarkeed laakiin markabka la dhoofinayo caafimaadkiisa sharci ahaantiisa wax kasto uu ku dhoofayo waxa sharci waajib ku tahay wasaaradda halkan ee xanaanada xooluhu inay jeegareyso u dhameeyso markabkii ay ka dhimay yihiin aan badal lagu sii deynin oo aan la oranin xoolahaasi halkaas ay ku adileen ama halkaas ay joogaan imiko kale markabkaas Saudiiga tagay ee dhawrka cisha taagan xoolaha uu sidaa waa xoolo aad xadigoodu u badan baa la yiri geel iyo ariba leh dibadeedana marka kaas oo kale la sii deynayo dad waxa iska cadaanaysa in snap officer iyo ay wax jiraan oo farsamo uu ku baxay marka taasi waa taas oo wax weeyaan wasaaradda ayaa qaadaysa mas'uuliyadda markab kasta oo la qabsado haday sharciga markabku ku baxay tahay iyo waraaqaha uu ku socdo ee xoolaha ku dhoofayaan iyo haday ay tahay caafimaadka xoolaha oo hadiyo goor anuu gaar ahaan Saudiigu uu ino keenaa inta cudur ee uu iska baarayo ee uu leeyahay naga baara intaana wasaaradda ka mas'uula wasaaraddu haday inta kari weydo dee waxa weeye inay dadka ka hor dhaqaaqdo inkastoo dadkaba oo wadankaba wax la qabto imiko oo wadankuba galay xaalad qumuudaha oo dictatorship haddana waxa weeyaan wasaaraddu waa inay arrimaha u xil saaran tahay mid waliba arrimaha u xil saaran tahay xanaanada xoolaha wixii ka socda waa inay wasaaradda u xil saaranay mas'uuliyadeeda qaadato weey yaa kula xisaabtamaya marka arinta mas'uuliyadeeda maadaama oo dhibaato weyn ay soo gaari doonto ganacsatada xoolaha waxa kula xisaabtamaya xisaabtan ku dhib yar yahay isla xisaabtanka dawladda horta waxa uu sareeyay madaxweynuhu markuu sareeyana hadii uu isagu qayladu markay dhacdo ee markabkii ama haqa raqmo ama masiibo kale ha ku dhacdo ama hal la rugi waayo ama hal la soo celiyo xoolahaas ha dhindhimanayeen mushkilada intaa leeg uu maqlayaa madaxweynuhu ku xigeenkiisa uu maqlayaa de kuwaas oo kale ee wasiirka inay la xisaabtamaan ama ha ciqaabaan iyagu ama farsamaha uu sheegaano inta loo yeero qofka dee wax loo sheego la yiraa war ha u noqon inay waxa iska hagaaji farsamadu wada tashiga dawladdu way sameynaysaa laakiin dee xisbiyada iyo ganacsatada iyo dadka shicibka iyagu cidna uma yeeraan ama weeshkatoodana ashkatay inuu bi dhiibtaan ama waa dowlad xukuma laakiin cidda u idman ee wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale misalan wax kasta oo xoolaha ka dhacaba waa lagu la xisaabtami karaa laakiin hadii wasiirka deegaanka sida jirta Afrikada intay badanba ama deegaankeenanba hadii wasiirka si kale loo haysto
ودينو فود بدن كيانا يو شركة كلاتي ما دو وحوي مركا نسل حساب تنكينا ده وكيرانا يعني كي والله هبرنايا. إن سمالنا محيك فايدي حرير كي أي سعودي قال لي لا تي وقت جي أي سين دولة قدر أي أبدا داي إن أي تاجرو أموجسو وقت جاس. هذا سياسيا مركا أدو حقلي سو حوي مدحوينه هرت وضن كلام مسؤول كي هاي وضن كيسو مالها. wax kasto oo siyaasado uu qaadanayaana waa inay khusaysaa dalkiisa iyo dadkiisa aanu uga doonayaa wax dana waayo leaderku waa sidaa weeyaan oo wuxuu ku hoggaaminayaa umadani waxay doonayso musu wuxuu doonayaa isagu inuu ku hoggaamiyo marka waxa weeye mesela markay arrimaha nooca soo kale yimaadaan Saudiga iyo Qatar baa is qabtay waa laba wadan oo labaduba ladan yihiin labada wadan ay sidaa u ladan midka kala waati adduunyadu kala raacday kala safatay maalinta innagu markaa waxaan raacnay xulafadii Saudiga de xulafada Saudiga waxa aad weydiisato ayuu wax kugu seenayaa dadkaaga markaa adigu u weydiiso hadii aanad waxba u weydiinin oo iska raacdo de in diyaarad yar lagu soo diro xajka lagu geeyo madaxweynaha tahay ama wasiirba tahay waxyaalo noocaas oo kala hadaa adigu ku yibsato qadiyadaadi de waa wax aad u hooseeya laakiin inagu waxaanu shicib ahaan ogeyno inay dawladdeenu la safatay Saudiga markaa taa ka jawaabo wixii inooga hooseeyay ay aynu ka faa'iidnay dadku way wada ogeyno waa wada siyaasiyiin oo way wada garanayaan haday DB weel tan la keenay barbara tahay hadii ay tahay Saudiga bariga aynu la safanay qadiyad kasta oo dhacda dadku dawladdu way uga maskax badan yihiin oo way la socdaan laakiin marka dambe uun baa iyadu lisliye dawladdi mala haashay de waa la soo lisayaayo caanihi waa la keenay ardaaga taani ardaagi lama keenina si waxba si u dhacay waxyaalo badan oo markaa dadku iska liqaan oo siyaalahaas baa jiro laakiin anigu wixii ay ka faa'ideeyeen ee Saudiga bariga toos looga faa'iideeyay lagu la saftay ma garan karaa imika laakiin waxa qasaba markii saaso kala dowlad ahaan aynu cid raacayno inaynu wax ka faa'iideyno ay faa'iideynu ugu jirto aan ugu dambeyn talada aad u soo jeedinayso xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha dhoofisaba maxay tahay Axmed Shukri waxaan oran lahaa horta xukuumadda dawaniga sheegay waxa weeyaan xoolaha dhoofaya ee dadku ku lugayaan ee laga geeyay Saudiga Cumaan meel walba waa inay jeegareeyaan iyagu ana wadanka ka bixi karin ilaa chickenkeedu dhamaado oo dhinaca safarka iyo dhinaca markabka la eego iyo dhinaca caafimaadka xoolaha dhoofaya waxaas oo dhan marka la jeegareeyo ayaa dabeytana marka ka la fasixi kara taasi wasaaradda mas'uuliyadeedu saarantooda ay ogmano dhaqtarra u joogada ka doo de wasiirkana xukuma oo isagu cid ciqaabaya iyo hadii uu weyn baa isaga iyaga u taala tan kale ganacsatada ganacsatadu iyagu way dadaalayaan xoolaha soo iibsanayaan hawl badan baa ku dhacda lacag badan baa ka baxda dabadeedana wax weeyaan dawladda oo indhaahu ay isku halaynayaan oo markabkiina way soo kareysteen xoolihiina way keeneen wax alla wixii shuruudaha iyaga ma qusay dawladda ka gudanaysa wixii sameeyay la yiraahdo way sameynayaan amarkana waa la siinayaa waxa siinaysa wasaaradda marka iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waanay dadaalaan laakiin indhala'aan kuma dadaali karaan oo hadday xukuumadda is waayaan kuma dadaali karaan indhala'aana kuma socon karaan nimanka adeelayaashi Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كشف تحل مفرم 10 دولار بعد كشف بنكرتها شن بعد كشف بنكرتها شن يتون بعد كشف بنكرتها لبعد تم بعد كشف بنكرتها